alwayadan ama tiirarkan waxaay ka yimaadeen wadanka ewador markii ay marayeen qeybta baaritaanka skaankayaa waxauu soo saaray wax ay ka yaabeen dadkii yn ku shuqul laha howlahaas baaritaanka skaanka waxauu soo saarayaa in qada tiirarka dhinacyada ay ka madowdahay ama ay ka buuxdo qaybta dhexena ay khafiif ka tahay taasoo markaa shaki gelisay tiirarkii markii la kala jebshay ama la furayna waxaa lagu arkay in qaybta dhexe wixii ku jiray geedka inta laga saaray markaa laga soo buuxshay habkan waxuu ka mid yahay iyo hababkalaba hababka lagu soo gelsho daroogada wadanka belgiumka waliba dekadiisa antwerb mid kamid ah dekadaha ugu weyn uguna mashquulka badan guud ahaan qaarada yurub ee antwerb bort ee wadanka beljiumka oo noqotay dooqa koowaad ee dadka ka shaqeysta ama ka ganacsado daroogada ay kusoo gudbiyaen ama isku soo dayaan ayadoo waliba sanad welba jebiso ma dhoor cusub halkay ka yimaadaan maxaa fududeeyey iyo sidoo kale weliba dadka shaqeyn jiray howlahani ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa soo dhwaa salaam alakum ramatlahi wbrakaatu dhaman saab sharafta badansoo dhwaa marka lagu sodhawa muuqaal ale waaisaismjanaasio ale facebook bageka hosro antwer ayaa waxay noqonaysaa markaa dekada labaad sida la sheego ama lagu maronsan yahay ee ugu mashquulka badan guud ahaan qaarada yurub waxaa sanadkii markaasi kasoo dego malaayiin konteynara ah sida lagu qiyaasayna toddoba milyan iyo sagaal milyan inay u dhexeeyaan konteynaradaas tirada badan oo soo degaya oo meel walbo adduunka ka, ka imaanayo ayaa waxay fududaysay markaa in dadka ka ganacsado daroogada

in la qabtay daroogo tankeeda uu gaarayo boqol iyo tobantan halkii tan ku dhowaad waa kun kilogram sidoo kalena sanadkii kasii horeeyay e abada kunio ooabaanka waxaa la qabtay dhowr iyo sagaashan tan laakiin ka waran haddii aan ku ihaahdo sida markaa dadka meeshan ka shaqeeyaba ay sheegeen keliya laba bercent ama laba boqolkiiba ayay suurtagal noqotaa in fyisica lahaan ama toos loo baaro xisaabtan waxay tahay maadaama aanan waqti loo heleyn dekadda ay aad u mashquul tahay marwalbana markaasi doomo ama maraakiib kale markaa ay soo xiranayaen haddaba markaa waxaan fahmi karnaa in hadiiba labada bercenti keliya ay noqotay intaasoo tan ah sanadkii oo daroogaha in ay soo saarto ama lagu soo qabto de inta aanan la baarin oo gudubtay oo meeshii loogu talagalay gashay ina aad iy aad u badanayso ilaa haa intala qabtay ama daroogada ay ka timaado waa koonfurta america gaar ahaan wadamada colombia bolivia beru iyo sidoo kale igwadamada u dhodhow oo markaas si, meesha lagusoo hagaajiyooo lagu soo habeeyo markaa inta loo soo diro ninkan waa mid kamid a dadka isticmaalo daroogda wax isaga oo gurigiisa joogo uu dalbanayaa sedex graam oo igadaroogd waxaalayira kokeynta waxaana markaasi uu ku bixinaya lacag gaarayso boqol yuuro adiga koley waa in ka badan boqol dollar waxa uu leeyahay ninka isaga la joogo markaasi u u sheegayaa haddaan dalbanaya xoogaa kadibna daqiiqadi kadib waa la ii keenaya adiga ilaa iyo sagaal i toban daqiiqo iyo shan i toban daqiiqo inta u dhexayso marka ninkii wariyihii ahaa oo la kaftamayo ayaa wuxuu leeyahay oky waaba sida cuntada oo kale markaas ayaa ninkan isna wuxuu leeyahay weliba cuntada ayayaa ka deg deg badan sababtoo ah cuntad waxay ubaahantaay inlasoo karayoada markaa waxaan isla fiirinynaa dadka ka shaqeeyo dekada ama agagaarkeeda ama wadanka gudihiisa oo la shaqeeyo dadkaas inay daroogad soo gudbiyaan qaab nooce ayey markaas yihiin ama hab nooce isticmaalan htuaaninkan magaswaayaa yer waanin begi waxa uu kamid yahay kontrabanistyaasa ama dadka ka shaqeyn jiray wadanka gudihiisa ama caawin jiray sanadkiilabad kun yo todobadii ayaa la xiray oo waxa lagu ogaaday dembigan ah inuu wadanka darooga soo gelinay ama uu dadkaas la shaqeynayy waxaana lagu xukumay labaiy toban sano oo xarig ah sidii ayuukusoo dhamaystay hada markaa documentria laga sameeyey o sida b bcsan oo kale ay soo bandhigeen ayuu labadaba kasoo muuqday isagoo e markaas leh aniga waxa aan sameeyey qalad ayay ahayeen sida darteed waxaa rabaa hada wixii khibradeyda ah maarintani in aan mrdadka ka waaigeliyo ama wiiinfrmtdhankga inaan bixiyo waxauu leya marka meelo badan oo waxaa jiro ama dekado badan oo hawlahaas aan sga dayey marka layiahdo yurub gudaheeda oo ay kamid yihiin marsell oo ku taalo wadanka faransiiska sidoo kale hamburg oo ku taalo wadanka germany iyo sidoo kale roterdam oo ah markaa holand laakiin wuxuu sheegay wax waliba inay aada uga fudud yihiin dekeda antwerp ee wadanka belgium mar la weydiiyey markaa isagoo muddo toddobo sano ah hawshaasi ku jiray oo haddana aana lasoo qaban oo aana laga shakin wadanka gudihiisa waxa u sabab ahaa waxa uuna yiri kuley tan waa baakh uu markaasi dadka kale ugu diraayo waxa uu yiri mar haddii shirkad aana buuq badnayn oo dhibaatooyin fara badan iyo waxyaabahaasa lagu arkin oo jornaale iyo waxyaabahaasi aana lagu qorin

inaan soo dejiyo sigaar laga keenay wadanka cina kadib mar sooejiyaagtaylasoo n nin kale waxa i sheegaymr in uurabo inaan alaabka caawiyo inanla soo dejiyo kadibawatigtalefona oonoo saamxa in waxbadan aan iskula hadalno ayaa waxaigu yiri o a wuaatay a u sin doon marki alaabtaasi meeshii uu rabay aan u geeyo ama aan u fududeeyo laakiin markii aan alaabtii ninkii meeshi u geeyey yihi ay noqotay inaan meel intalaigu ballamiyo lacagteed aan soo qaato waxa uu isosiiyeyu yiri lacag gaarayso lix boqol iyo konton kun oo yuuro taasaana waxay ka dhigtay marka inuu ninkan arintii uu kusii baaho marat kusii badnaado waxaan u yiri markaa markii dambe waxaan shantii ama lixdii isbuucba ugu yaraan aansoo dejinan yii labaatantan ama labaatan kun oo kilogram oo markaas daroogaaanigana halkii bil ama intaas wati a gudaheeda waaalaysi ii autini a udhawaad no dekadana markaas kuma magacaawneen ama indhaha caalamka uma soo qabanin sida hada loo soo qabtay oo kale

wasiirada wadanka beljium ayaa waxay noqotay in gaangiska aqbaartooda laga helo inay rabaan in ay afduftaan isaga iyo familkiisaba taasoo kadhigtay in la qariyo ama ciidan farabadan markaas la geeyo gurigiisa si loo ilaaliyo sidkalewaaeeg in dilaa ama alka burcadnimo ay kusoo badanyn wadn mrkadhamatn mastin amuq inassoo gabgabainmqmnabad